أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوغو عصوبتاي مع السند كسو دواد ورقة صبحني مي أعلن سيدي ميديا فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار سبسكرايب سار كمبيل كفرو داور كي قدن بيي واسوحني مجمعا خوضب حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك سير علوس او لهلا ايتوبيا او كو عذادي سفر ماجا انو سمايستو مدو كرور سيسي ابي احمد لوغا قادو عليسكا بيش عالم كاي سارتي فرماجا او لغا اقلب بديي اسلامر كاسين الدل كيس او هر سيدا ياد دقال سوكي سيدا اي شيغين الى الدبلوماسي او كاتيرسان او رقوبلايت كميدوغا افريكا ايا شيغي انو رئيس الوزارة ايتوبيا ابي احمد او كو عذادي انو ساحب كيس فرماجو سمايستو مدو كرور سي لبسانا اهي تلادا سي حوغن ايو سيي وجيد كيتوبيا ايا لغو شيغي انو يهي dagaal sokeeya mar kale dib ugu qarxa Soomaaliya si iyaga looga qaado culayska ay saareen beesha caalamka gaar ahaan Mareykanka iyo midowga Yurub Abi Ahmed ayaa aaminsan hadii dagaal sokeeya ka qarxo Soomaaliya inuu helayo fursad uu isaga qaado culaysyada ka haysta kadib xasuuqii uu ka geystay gobolka Tigray iyadoo lagu eedeeyay in ciidamadiisa ay halkaas ka geysteen xasuuq shacab dhac dil iyo kufsi loo geystay caruur iyo haween aad u fara badan haddaba hadii uu Soomaaliya ka bilowdo dagaal sokeeya waxa uu Abi Ahmed ka rajo qabaa inuu qayb ka noqdo xalka Soomaaliya taasoo siinaysa fursad in laga qaado cadaadiska ay reer galbeedka ku hayaan dowladdiisa Abi Ahmed ayaa doonaya inuu yiraahdo geeska Afrika ama Soomaaliya oo daris la ah ayaa waan ama ka odayay isla markaasina xalka keenay sida daraadeedna ay beesha caalamku aqoonsato nin aad wanaagsan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa raba inuu Soomaaliya geliyo dagaal sokeeye mar labaad isagoo markaani u adeegaya Itoobiya waa taariikh xumo uu Farmaajo ku reebay Soomaaliya inuu dalkiisa burburiyo si uu u badbaadiyo Itoobiya فكر لأنت ين حريس درد مدحوينه وقت جيسة دماده فرماجو أيال لغا يابا إن دالك صومالي أو ديبوغو لابتو صدن سنة كهر ميشي لغا كيني إفتين كاكباحا يمغالي دو مقدشو غنعسيغا آدو بلالي أيا أو دحدك صوغالي مدحوينه وقت جيسة دماده فرماجو وحا أونا دونيا سدح ذا مليان آد دقن مقدشو إن مالي عد إيكا براكعان سيدا أو كورسيغا سوغو دجينيو فضلا كورسيغا هاي سوغو دجينينا أنح ومد وابدل رمضاني إيسكا عسيل كورسيغا هدي آد unaxaysid dalka iyo umada Soomaaliyeed dhinaca kale maxay tahay sababta raisul wasaare roob la ugu baaqday kulankii golaha wasiirada raisul wasaare ku xigeenka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa gudoomiyay shirka golaha wasiirada ee todobaadlaha ahaa ee looga hadlayay arrimaha amniga caabuqa 19 gurmadka abaaraha isla markaasina lagu ansixiyay siyaasadda arrimaha umrada iyo xeer nidaamiyayaasha maamulka shaqaalaha rayidka ahi shirkaani oo qaabka fogaan araga zoomka ahi lagu qabtay ayaa waxa warbixin laga dhageystay wasiirada qaar ee kulanka ka qayb galay raisul wasaare Roble ayaa ka qayb gelin shirkaasi lamana sheegin howlaha shaqo ee uu kaga maqan yahay kulankaasi halkaasi ka dhacay si kastaba ha ahaatee Roble ayaa ku mashquulsan xaaladda Saadiq John iyo Ahmed Qorqor maadaama ay isku heeb yihiin isla markaasina uu doonayo in magaalada Muqdisho ay dagaal ka dhicin hase ahaatee kulankaasi kama soo qayb gelin raisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble dhinaca kale Puntland oo soo saaraysa go'aan la xiriira doorashada Soomaaliya iyo arrintii muddo kordhinta isla markaasina macquul ay tahay in ay xiriirka u jarto fila Soomaaliya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa kulan ku yeeshay golaha wasiirada maamulkaasi iyadoo uu shir gudoominayay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani shirka waxaa looga hadlay xaaladda dalka marayo iyadoo uu madaxweynaha uu kulamo la qaadan doono baarlamaanka ururada bulshada aqoonyahanada waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Puntland afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayaa sheegay in kulamadaasi iyo la tashi kadib ay Puntland soo saari doonto mowqifkeeda ku aadan tallaabadii sharci darrada ahayd ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday uu muddo kordhin u siiyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo madaxweynaha waqtigiisu ka dhacay oo doorasho inuu qabto ku fashilmay shirkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka fashiliyey oo haddana raba inuu xoog ku joogo kursiga isla markaasina marnaba Puntland ay aqbali doonin isku soo wada duubo Puntland ayaa ka soo saari doonto go'aan culus isla markaasina ay ku qanci doonin fila Soomaaliya Saciidani ayaa ka tagay Muqdisho kadib markii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu muddo kororsi xoog ahay ku sameeyey baarlamaanka fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasiya taliyaal xilalkoodii ku waayay inay la safteen General Saadiq kadib markii xalay taliyaashaasi lagu amray inay Saadiq John weeraraan waa ay diidan gabi ahaanba xilalkii ayaa laga xayuubiyey xilibaan mahad salaad ayaa yiri xalay weerarkii Farmaajo naftiisa ayuu u nahay ma ahina waa layska caabinayaa iminkana waxaa loo diyaar garoobay in layska kiciyo gabi ahaantiisba taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa xilka qaadis ku sameeyey saraakiilka agdhowaa General Saadiq
oo saacadihii la soo dhaafay amar diido ku sameeyay maxamuud jeenka oo ah ku xigeenka taliyaha qaybta booliiska gobolka banaadir ayaa xilka laga qaaday maadaama uu aad ugu dhowaa saadaq doon iyadoo booskiisa la geeyay saciid baryare kaas oo horay u ahaa taliyaha saldhigga booliiska wadajir saraakiisha xilka laga qaaday oo aan xilal loo magacaabin waxaa ka mid ahay taliyihii qaybta galbeedka yuusuf xundubey jimcaale taas oo lagu eedeeyey in xalay uu la joogay saadaq joon maxaa saadaq joon ula kulantay xilkii loga qaaday qaar kaloo badan ayaa la amray inay weeraraan laakiin waa ay diideen saadaq joon ayaa xidado badan ku samaystay magaalada muqdisho iyo saraakiisha booliiska sidoo kale taliyaha booliiska degmada howlwadaag shucayb cabdi maxamuud ayaa isna xilka laga qaaday weli wax xil ah looma magacaabin taliyihii saldhigga booliiska waaberi maxamed cabduqaadir mooshin ayaa isna xilka qaadis la kulmay mana jirin xil loo magacaabay axmed cabdilaahi baashane calooley oo ahaa taliyaha booliiska shibis ayaa loo beddelay saldhigga booliiska waaberi farxaan jaraay oo ka mid ahaa saraakiisha saldhigga yaakshid ayaa laga dhigay taliyaha cusub ee saldhigga booliiska wadajir taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada shibis waxaa loo magacaabay farxaan axmed xasan booskaasi waxaa horey u joogay taliya axmed baashane najiib carab oo ahaa taliyaha booliiska degmada dayniile ayaa loo wareejiyey saldhigga booliiska howlwadaag iyadoo booska qaybta galbeed loo magacaabay cali goof isagoo beddelay yuusuf xundubey mooshin iyo shucayb oo waaberi iyo howlwadaag xilalka ay ka hayeen laga qaaday waxaa iyagu loo haystaa kiiskii dilkii guddoomiyihii degmada hodan cabdixakiim dhagajuun inay abaabuleen si kastaba ha ahaatee dadkani xilalka laga kala qaaday ayaa waxa ay diideen in ay weeraraan saadaq joon taliyahoodii hore isla markaasina gebi ahaan xilalkii laga qaaday xildhibaan mahadsalaad ayaa yidhi duulaankii farmaajo iyo kooxdiisa xalay ku soo qaadeen xaafadda shiirkole wadahadal laguma dhammaynin ee tabarta ayaa u daristay kuwa leh waanwaan iyo wadahadal ayaan wax ku dhammaynay waa koox farmaajo u shaqaynaysa oo guushiina xaqiraya goobayana ceebta farmaajo xalay ku dhacday sidii ay ugu mayri lahaayeen farmaajo isagaa laga waayay walaalow sharciga iyo dowladnimada dhowr qabqabta iyo colaadda aad hurinaysana jooji laakiin waxaan cod dheer ugu sheegaynaa wixii aad ka hesho waxbaha naga siinin ayuu yidhi xildhibaan mahadsalaad waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dadka aan matalno ee sida geesinimada iyo dhaqsiyaha badan u diyaar garoobay isagana caabiyey duulaankii farmaajo iyo kooxdiisa ku soo qaadeen xalay waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saraakiisha ku dhiiraday in ay iska diidaan amaradii qaldanaa ee farmaajo iyo biixi doonayeen in ay ku dagaal geliyaan takano iyo magac xumo weligood dhacarsatana u soo jiidaan annagu cidna duulaan kuma nihin laakiin nafteenna maalkeenna iyo dadkeenna inaan difaacno waa waajib diini iyo dastuuri ahi cidna looga haybsan maayo ayuu yidhi insha allah sidoo kale xildhibaan mahadsalaad ayaa yidhi howl hadda ayay kow tahay ee hala diyaar garoobo waanan ka guulaysan doonaa cadowga dowladda iyo dimuquraadiyada diidka ahi ee nagu dhuumaalaysanayo insha allah ayuu yidhi dhinaca kale lafta gareen oo wasiiradiisa la wadaagay xogta qarsoon shirkii fashilmay aafisyoone madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed oo toddobaadkan warbixin looga dhagaystay wasiirada wasaaradda amniga warfaafinta waxbarashada iyo dastuurka wasiirka wasaaradda amniga guud ee dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane isaaq cali subag oo ka warbixiyey xaaladda amniga deegaanada koonfur galbeed ayaa sheegay in amniga uu yahay mid wanaagsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga wasiirada wasaaradda warfaafinta waxbarashada iyo dastuurka ayaa sidoo kale ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradda iyo waxyaabaha u qabsoomay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafda gareen ayaa golaha wasiirada ugu mahadceliyey dadaalkooda ku aadan sida ay uga go'on tahay sidii si cadaalad ahi ay ugu adeegi lahaayeen shacabka ku nool deegaanada koonfur galbeed waxaana uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey shirkii arrimaha doorashooyinka ugu qayb galay magaalada muqdisho waxa uu sheegay in axmed madoobe iyo saciidani ay ka dambeeyeen fashilkii ku yimid shirkii afisyoone iyagoona muujiyey in hagardaameyn shacabka soomaaliyeed u maleegeen ayuu yidhi lafta gareen